كلسن تي في شغاليدي مدحتيدي ملك ساي جوغان با ادي ادبل ما سنتين فرصدان وانا اكسن اد نسين انسان انه مد الصوماليه تلا دختر ام كسين انه مركه حقته وحان ربنا سيدي ويكستبا اي عادي اي تحي وحان ربنا ان كادلنا عذر كل اللي هي كورونا فايروس اما كوفيد 19 ان ربنا ان وعي جلين كسمينه عذر كان اللي يراد كورونا فايروس وعذر دلاء عذر خطر اواي حدوكو حليلو اد سيده لوغو بدباداي ادغتahay ادي ادو ادغتahay حدوكو دحو عذر كاس سا اوغو بدبادد واي ادغتahay ادا كبدبادنا عذر بو كوغو ريبيا كو او كوغو ريبيا وخا كميدا سبب كينو دباتكا غارسيو ما تغنى إنه كلية دواتي غارسيو ودناه إنه دواتي غارسيو سبب كإنه دواتي غارسيو جركا عودن إنه دواتي غارسيو أت من نقطة قف عريان عمل أن سعون كرين أن رقاق كرين أن نفس كرين مركا واحد أرك يساعدون نول أي دمت مركا عذر كان عذر آدي عذر عذر قوية وحنلية سومالية ملك استأجوا كتبة أدون قد على ذا بالكاس كحرتة ka hortaga ayaa wax walba ka wanaagsan afkaaga isankaaga xiro taas waa marka wareysa marka xigta gacnahaaga marka sanadiifi marka saddexaad bulshada faraha badan isku imaaneysa sidii arooska iyo albariga ama isku imaashada maaragtay dhalinyarada iyo dadka waaweynba isku imaaneysa laftigooda wax wanaagsan maaha ha u darnaado cudurkan dadka dhibka ugu geysto kuwa dhiig karka sokorta iyo sambabka kuwa laga hayo beerka kuwa la hayo kuwa kaliya laga dhaqo ha ahaadeen laakiin cudurkan hadda soo baxay oo Ingiriiska iyo South Africa ka yimid wuxuu aad iyo aad u dhibaateynayaa ilmihii yar yaraa 20 jirkii 25 jir iyo 30 jirkii buu dhibaateynayaa oo dhibaato fara badan ku haya marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey cudurkan wax la yareysan kara ma aha Soomaalida si badan tahay way madax adag yihiin madax adag bay wax ku dhigeen ma ogola mar qaadayaan marka waa dhibaato fara badan waxaan leeyahay cudur kan cudur fudud ma aha cudur aad iyo aad u adag weeyaan in la isdhageysto ayaa fiican wacyigelintan in la dhageysto wacyigelinta waxa loo sameynayaa ummadaas in la badbaadiyo markaad aragto mataqaana waaxda caafimaadka ama xataa mataqaana wasaaradda caafimaadka ama wasiirada markasta caafimaadka wacyigelin baa laga sameynayaa horta taas waxaan leeyahay laga feejignaado midda xigta aan rabno inaan ummada Soomaaliyeed u sheegno mar kale waa tilaalka la leeyahay tilaal aan la helay alxamdulillaah ilaah baa xamdi iska leh tilaalkaas oo runtii haddii aad qaadato aad cudurkaas ka badbaadayso aad baad ugu badbaadaysaa afar tilaal ayaa adduunka socda afarta tilaal waxa weeyaan mid waxa la yiraahdaa biotech Pfizer asaa ugu horeeya waxaa soo xiga mid la yiraahdo Moderna waxaa soo xiga mid la yiraahdo Sputnik hadda waxaa soo baxay mid kale la yiraahdo mitqana AstraZeneca marka dad baa waxa la leeyahay 5 milyan qof markii la tilaalay ayaa 8 qof 110 qof waxa lagu arkay inuu dhiig xinjir sameynayo xinjirtaas aad arkaysan waa cudur qofka uu qabo cudurka haduu asaga qabo qof haduu cudur qabo oo tilaalkaas la tilaalo ayaa xinjir dhiiga sameyn kara xinjirta lafteeda wax la daaweyn kara ma aha wax saa u dhib badan maaha faa'iidada uu leeyahay ayaa ka fara badan dhibaatada uu leeyahay tilaalka tilaalka faa'iidadiisa aad u fara badan haddii tilaalka aad hesho runtii waxaad ka badbaadaysaa cudurkaas inuu kugu dhaco hadduu kugu dhacana sidii uu dhibaatada xoogga badan uu ku gaarsiin lahaa ama aad la fariisan lahayd ama curyaan aad u naqan lahayd ma u curyaamaysid oo waad ka badbaadaysaa marka waxaan leeyahay Soomaaliya tilaalka haddaad fursad u hesho ama joog dalka gudihiisa ama joog dibadaha haddaad fursad u hesho tilaalkaas qaado taas ayaan meel kasta ka sheegaynaa tilaalka ha u jicin Soomaali fara badan baa waxa ku dhaysan maya tilaalka wuxuu leeyahay dhibaato uu keenayaa balaay uu keenayaa waxas ma jiraan marka waxaan leeyahay war tilaalka waa wax aad iyo aad wanaagsan ha la qaato tilaalka haddaad jaans u hesho qaado ummadda lagu badbaadinaya wax kale maaha cid wax ka rabtaa ma jiraan ummaddaasa lagu badbaadinaya ilaah baa wax badbaadiya sucuudiyay su'aal aad iyo aad muhiim u ah baad i weydiinaysaa runtii wax wanaagsan maaha bahalkan markii lagu duro tilaalkaas markaad qaadato saddex wiig ilaa afar wiig weli jirkaaga wuu soo geli karaa adigana dad waa u dhiibi karaysaa
marka waxa way 4 week waa inaad maskadkaaga wali xirataa markaad istilaasho kadib dad fara badan oo waxa jira in waa istilaale ma igu dhacayo baalkii in face mask la dhigo sidaad sheegayso wax wanaagsan maaha 4 week adiga 3 week ilaa 4 week maskadkaaga wali ha ku xirnaado ilaa 4taas week marka aad jirkaaga uu difaacaaga sameeyo oo ka hortag fiican aad gasho markaas waa aad iska dhigi karaysaa laakiin ma dhigi kartid ba halkan markastaaba waa inaad qaadataa Sacuudi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waa u sheegayaa mar koobaad iyo mar labaad mar saddexaadba ka daalimayno waxaan leeyahay haddii tilaalka aad hesho aad fursad u hesho ba halkaas 4 week waa inaad ka xidataa ugu yaraan maxaa dhacay 4 week gudaheed ayuu jirkaaga ku dhisayaa difaaci loo baahnaa oo ka hortag uu sameyn lahaa cudurka coronavirus ama COVID-19 la leeyahay marka saad daraadeed haddii tilaalka aad qaadato weli afkaaga xiro iska dadaal intaad dadaali karto adiga marka waxaad dhici kartaa intuu jirkaaga difaac uuna sameynin inuu dhibaato adiga kuu keeno oo dhibaato ay ku gaarto oo dhibaatadaas ay weliba kii jirkaaga ku jiri iyo kan inay mintaqaana dagaal ay bilaabaan oo adiga laftigaaga ku dhibaatoodid oo dhibaato kaaga timaado marka waxaan leeyahay ha la taxadaro tilaalkana ha la qaado ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank